sidaad ku dhageysateen amaba ku daawateen warbixinteena hore ee ayaxa ee degmada Taleex ee gobolka Sool daarneedna cabashada dadka deegaanka iyo waliba qeyladaanta ay u direen dawladda iyo shacabka ayaa dhinaca kale garowe beerleyda gobolka Nugaal waxa ay ka labaryeen ayaxaasi saameynta ku yeeshay dhul daaqsimeedkii sidoo kale beerleyda halkan waa mid ka mid ah beeraha ku yaala duleedka magaalada Garowe Axmed Xaaji Yuusuf waxa uu ka mid yahay beerleyda gobolka Nugaal gaar ahaan deegaanka Jibengal duco rabbi bari loo rabbi baryaayo beeraha iyo xoolaha loo rabbi baryaayo xoolaha lagu qalay adduun baa ma garanaysaa lagu sameeyey waa lagu ducaystay waa haddii ilaahay baa ma garan subxaana wa tacaala baryay marka ilaahay subxaana wa tacaala inuu taasna aqbalo baan ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa waxyaalo badan oo cabashay way iska jiraan oo ilaahay loola cabanayo oo ay ka mid tahay biyaha oo ma garanaysaa aad ugu yar ceelasha oo aan biyo badan lahayn matoorada oo ma garanaysaa ku yar ku yar waddanka ma garanaysaa beeruhu ku yaaliin oo dhan oo laga cabanayo biyo yaraantaas waxaa kaloo aad iyo aad cabashadu ka jirtaa qalabka beeraha lagu beero oo ay ugu badan tahay ugu weyn tahay cagafta dhulka lagu qodo oo ciriir iyo aad iyo aad iyo aad ciriir u ah oo aan aad ugu baahnaan lahayn Jibengal oo dhan hal cagaf baa ma garanaysaa joogta oo ka dhaxaysa marka uu ku filaan weydayo beerihii oo ayan waxba yacni ayan ka gaarin ba ama roobka yimaada ama ma garanaysaa haddii way iska xumaan kartaa oo haddaba mudday fadhiday caqabadaha Axmed uu sheegay ee heesta beerleyda gobolka Nugaal ayaa waxaa ka mid ah biyaraan heesta beeraha oo ay ku soo saari lahaayeen dalagyada kala duwan iyo qalab la'aan sida cagafta beeraha waxaa la qaban ra'yigaasi Xasan Yuusuf Kaarshe oo muddo dheer ka mid ahaa beerleyda gobolka Nugaal waxa uu sheegay in muddo hadda laga joogo sanad in aysan helin beeraha wax rooba beeraha Jibengal waa ay badan yihiin sida runtiya abaarihii tirada badnaana ilaahay naga saar laakiin xilli hadda sanada wax roobi ma qaban haddeenba ka badnayn sidoodana ma aragtay beeraha roobka ayaa u wanaagsan ama ha ahaado beer roobaad oo ma ku baxa roobka ama ha ahaado beertan kale oo waraabka oo ku baxda ma aragtay qudaarta iyo waxyaala caynkaas ay ka baxaan hadda meeshaan aynu taagannahay waxaa ku yaal timir timirtana waa arkaysaayo xagga hoose haddaad fiirisid way ka qalalan tahay laamaheed way qalalan yihiin waxa ugu wacanna waa abaarta ma aragtay sideedana ma aragtay iyadu haddii uma adkaysan karto sida ma aragtay dhirta kaleeto abaarta badan uma adkaysan karto adigu beeraha guud ahaan markii la fiirsho way fiican yihiin oo hadda wax dhibaatay ma jiraan jiilaal qallafsanina ma jiro xoogaa biyo la-aantaas oo biyaha oo yaraada ceelasha laasaska ah iyo ma aragtay inta laaska la weeye beeraha kaleeto oo riig bay u badan yihiin riiguna ma kala jecla isagu abaar iyo wax xilli kadsa Axmed Xaaji Yuusuf ayaa dhankiisa daljir waxa uu sheegay inaysan jirin wasaarad iyo hay'ad toona oo beerleyda ay caawinaad ka helaan balse waxa uu sheegay in siir ay u keeneen qaar ka mid ah hay'adaha ayba dhibaato kala kulmeen dalagyada kala duwan ee beeraha ka soo baxa ahayno wax dawladda oo beerahan Jibengal kolna ama dhaqaale siiya ama qalab siiya ma hayno alaanka anigu beertan Jibengal sagaashan iyo kowda bishii labaad baan bilaabay ninkii ugu horreeyay baan ahay oo bilaabay Jibengal ka bilaabay beerta ilaa waqtigaas ma arag dawlad inta noo timaado war maxaa u baahan tihiin oo waxaan u baahray noo keenta maanu arag hay'aduhuna hadda waddanka waa joogaan waana yimaadaan laakiin hadday wax bixiyeenna waxna ugu filan maaha wax ku filan oo naha qabtiray ama baahida xataa boqol beelood marka laga dhigo meel xataa naga qabtiray ma aanu arkin ama ku tacaluqah oo haddee ka warhaya oo maan maqal heedaa jiraan dhirahna heedaa yimaadaan maan maqla waxaa jiray waqti ay noo keeni jireen abuur iyo ay keeni jireen iyo daawada sunta yacni beeraha cayaanka lagu dilo iyadiibaaba sun lagu noqotay oo beerihii nabaad guurisay iyadiibaa nabaad guurisay abuurkay keenana wuxuu noqday abuur markuu soo baxo gubanaya taas waxaan u aragnay yacni in lagu nabaad guurinayo dadka iyo waddanka laga nabaad guurinayo si yacni ma garanaysaa dee ay dadka ay u cayroobaan marka taas anagu haddeer anagu abuur maba weydiisanaynaba iyo daawo midna weydiisan mayno waayo wixii tii hore aan ogaanay oo yacni dhibaato badan noo geysatay oo xataa suntii weli dhulka ku jirtaa oo dhulkii ma garanaysaa ay nabaad guurisay marka laakiin waxaan u baahanay qalab iyo ma garanaysaa wixii biyaha ama noo soo saari lahaa ama matoor ha noqoto
أما قلب كبيرها لقاش خن غطوا نعرف تواوين يا قلب كي يرجع أنت أنت أدا نقول بهالناه لكن أبور يصنع كان أرر ماينه وايو كيو هران مقرن سعد بعد بدن كلا كلنا ضد بدن الصومالية يسوق كل هيدها قار تاجرها لنا وحصصار كأي أمثلة إن بنتنا أيضا وحبك بحكرين أو أيضا مهل وح بيرها أما بهرول وحلق بيرتو بل سنده قدام بيه دادك هو حاي صوفه ميين أهمية دا وحصوصارك غارهان إن وحلا بيرتو وكان حسن يوسف كارشي أو أرنتاسي أنويديني وحاواتي أباري دعدي أباري هدهي دعدينا داد بادن وحولي كردما هذين هددك حولي كردما هذين بيرها أي يوسو جهيستين إلا قورتي وحولوه دي وايين ميلكلو أي وحكدونا أي وايين بيريه حقود أي يوشينستين هدد بيروه ساسي مارك وكوبعين او وبتين وانتي هوري اي وغبتين وددك ابارتو هشي مارك عاد بي اوغو وناكسينيهين ددك قفكو هدو ميل مارك بير فلان ايو وعائلت اي دي واكو خسبن يهي وايو وحي وكنولان لها وحي وقادن لها وحي وارددك وبحين لها وحي ودن يدو كده ايا مارك تاسو واخسبنتا احمد حاجي يوسف ايا لنعك لوحا وكورما يا تاريخ دا ايا حا وقدم بيسي اي ديگان دا بنتلان او شيغي ان كون سغال بقول لخدنكي خيلغاسي او كوسغنا هلكن هاتن او كوسغن يهي غوبلكا نوغال لخدنكي باي هي لما ارق انتي كدميسه ودكا بوتلين لوما ارق خولا ليبان اها ان واغا سنو يمي وانا جوجير انتي كوري سنا جوجير الا غرافكيغا الا وخان غرانايا كونتونيو ما غرانايسا الا تودوبدي بان غرانايا كونتونيو تودوبدي الا وقتيغان غراد بان قبيو وا غرانايا intaan garaacsaday ay xululka ee lixdankii intii ka horaysay ila muddadaas waa joogay ee wadanka joogi jiray oo waqtiga roobku doobo noo iman jiray laakiin lixdankii baa noogu dameysay intii ka dameysay wadanka lagu ma arag waaqi dameena baalkaasi isagoo guuraya badu galay wuxuu ka galay eel barigiisa ila bayla inta u dhaxay subada ka galay badibi wuxuu mooday naq badibi ku dagay badibi ku dhintay xafoodkiisa badu soo tuurtay dhibaatada biyaraanta ee heesata beerleyda ayuu sheegay in mararka qaar ay ku kalifto in beertiisa uu ku waraabiyo gacanta gacan baa lagu waraabiyay waxay ku baxday gacan ceel ceel gacmeeda oo tarag biyaha laga soo saarayo oo geed loo markii dhulka la geliyay oo horta markii hore bac lagu beeray oo markaa dhulka la geliyay tarag baa lagu beeri jiray ceelka inta la soo daraa tarag lagu beeri jiray dhirta arkaysan tanag bay ku baxday gacan tanag bay ku baxday een anigu beerta aan joogo een hadda oo aad aragtay yani xaflada lagu qabto madaxweynaha amgar butlayn oo saddex goor adeelahayd maay een xaflad ku qabsaday een ismada een Soomaaliya sida ugu badan ama kelinka shalaah noqoto ama kuwa madal ha noqoto toddobaatan isba isugu yimi dhirtaas ay harsadoon inta ka filay gacan baa lagu waraabay ee wari hadaan kaga sheekayo waxaa la bilaabay oo yaani geedka hore lagu riday een 95 Hassan Yusuf waxa uu sheegay in qoys ay ka taageen yihiin beerleyda wasaaradda iyo sidoo kale hay'adaha wax bixiya waxa uu sheegay in baaqooda ugu dambeeyay u dirayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidii wax looga qaban lahaa xaalka beeraha iyo beerleyda wallahi hadeer qolo aan ku yiraahdo qoladaas aan ku yiraahdo war beeraha dadkaas aad danaynaya ma hayno waxaan si jiclaan lahaa baaqaas inuu gaaro madaxweynaha Puntland inuu gaaro oo madaxweynuhu bal ilaa wax soo saarkii beeraha ahaayeen adduunkana sida la og yahay waxa lagu nool yahay beero ma jiro wax kale oo adduunka cudurkan xun oo hadda adduunka galay qolo waliba way xiratay raashinkeedii oo meesheedii bay ku xiratay inagu marka inaynu ay dhirigan maaragtay ay maamulku sameeyaan oo wax soo saarka la kobciyo oo wax soo saarka maaragtay lagu dadaalo bay fiicnaan lahayd laakiin maba ogaba marka madaxweynaha Puntland deni waxaan ka codsanaynaa war beeraha u soo jeenso madaxweyne beeraha fiiri beeraha wax soo saarka beeraha ugu fiican adduunka war beerihii maaragtay waa in wax laga qabtaa kan ugu fiican oo maanta la isugu yimi waa roob doon ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu raxmadiisa noo keeno taa unbaa baahi naga biinaysa anaga laakiin bini aadan baahi kama tirayo marka tan ugu wanaagsan oo maanta meeshaan la isugu yimi waxa weeye waa roob doon ilaahay inaanu barino in ilaahay raxmad nasiiyo degdeg ah baanu ilaahay ka codsanaynaa midda kale hadda beeraleydii isma taqaan oo isma aragtee in meesha isugu timaado oo la iswacyigeliyana meesha way ku jirtaa
Puntland ugu deeqday kuwaas oo loogu talagalay in laga hortago waxyeelada ay xabalsa ilaa haatan ma muuqato dadaalka wasaaradda deegaanka waxtarka diyaaradahaasi ee looga hortagay ayaxa ee saameenta ku yeeshay beerleyda iyo sidoo kale dhul daaqsimeedka حسن هيكل والباهي انت دلتشير قروي سلام بانك وعقوف ضيني اذيكسي كافتون اذيكو صفت دور ديغان كرا وغلانا بيحكرا لعكتا اكون كاغا حدبا معميل سياد صفت دور استعماشا اذيكن قراع حدك سداد سداد اللي حدك اكون كاغا سلام بانك حدك lacagta aad dhiganayso afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sireedka saalkaaga sidoo kale macmiil si aad akoonkaaga salaam bank lacag ugu la baxdo garaac xidig 887 xidig akoonkaaga salaam bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees geli macluumaad sida magac ama faahfaahin ugu dambeyn geli lambar sireedka saalkaaga akoonkaaga salaam bank kuma maamulo sidibyar salaam bank